ne gudoomiye mana yaal maalin wanaagsan waxa farxadiya in aan golaha baarlamaanka sharafta leh maanta aan halkan kala wadaago warbixin ku salaysan duruufo adag oo uu ku salaysan yahay gobolka Bakool oo aan ku maqnayn anigii iyo xildhibaan Sarasoor muddo 31 cisho ah. Run ahaantii markii aan baxaynay xildhibaano iyo wasiiro iyo sartaro 12 ayaan kaga baxnay 23 Juulaay 24 Juun ana waan soo galnay. Waxaa halkaa naga raacay oo aan babixinta iyo barnaamijka iska lahaa kala wadaag gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha waxaan aan babixiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda mudane xamza. Waxaan naga mid ahaa oo waftigaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga. Waxaan tagnay ceelbarde 23 Juulaay run ahaantii meelihii ay dagaalladu xooggan ka dhaceen ee shabaabku ay soo weerareen ee gurmadka u aadnay waxay ahaayeen Aato, Yeed iyo Washaaqo oo guud ahaan ka tirsan gobolka Bakool. Sidaad la socotaan, gobolka Bakool laba duruufood oo isbiirsaday ayuu qabaa. Mid waa mid shabaabka oo godoomiyey oo magaalooyinka Xudur, Waajid iyo nawaaxigooda aynay jirin muddo ilaa 4-5 sano diyaarad wax uga yimaada mooyeene dameer gaari dameer haddii uu raashin u qaado oo tuulooyin ka qaado waa la gubahayaa. Godoomin noocaas oo aad iyo aad u xoog badan baa ka jirtay. Waxaa dhaqdhaqaaq uu ka jiray waxay ahaayeen oo xagga Itoobiya looga dhaqaaq hayay degmooyinka iyo tuulooyinka xuduudka ku xidhiirsan oo kuwa hadda aan sheegahay iyo ceelbarde ay ka mid yihiin ilaa Qurac Joome. Run ahaantii si aad la socotaan weerar xooggan oo shabaabku ay ku qaadeen deegaanadaas 20-kii Juulaay laba arrimood bay isugu jireen. Mid waxay ahayd inay weerareen 3 bays oo Washaaqo iyo Yeed iyo Aato, isla markaana ay gudbiyeen cudud ciidan oo fara badan oo ilaa 17 baabuur oo tignika wadato ay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida u gudbiyeen intuu dagaalku socday. Waxaa degan halkaas waa dad isku mid ah weeye xagga iyo xaggaba. Shabaabtu markii xaggan dagaalku ka socday guduhuna way ka socdeen meel ilaa 70 kilomitir u jirta ayay galeen oo laaga iyo buura ah. Marka dagaalka labada dhinac ka socda ayaa socday. Markii aan aragnay hadda jirta xaaladda oo annaga ceelbarde oo aan goosanay in la isqaybiyo oo dib loogu soo noqdo dowladda federaalka ah, baaxadda barakac ee meesha ka jira, midda abaareed ee ka jirta iyo midda colaadeed ee ka jirta oo xooggii shabaab halkaa isugu yimid oo dagaalo xooggan ka socdaan, in madaxda inteedii badnayd halkaa ku soo noqdaan sidii madaxda federaalka loola wadaago. Aniga iyo xildhibaan Sarasoor waxaan ka baxnay ceelbarde 27-kii waxaanan aadnay annagoo dhulka marayna Aato. 28-kii ayaanu tagnay Aato habeenkii. Markaan baranay habeenkii 29-da subaxi anigoo siyaadda ku fadhiyay hobiyaasha bilaabeen, wax yar markii hobiyaasha ay wadeen ilaa 30 daqiiqo na waxay bilaabeen qarxi oo ciidankii hore oo militariga oo annaga oo agtaanada ku jiray ayay baabuurkii ugu horreeyay qarax ku dhufteen.
سلامركانا وحي سوغليين افنتريجي دقال كاس وعلى سيدي باللوضي إلا لح ساعة معلومات هل مال المي هل مر المي ساي فرانتي وحاميش تشوغي ورنتي كالي اللي اللوانة ومانتا اي صورتا قل نقطين انان خاصة أننا يحلو أن هذا هاي مش هالشغلي سنو نبضا إن أن هل كان أوجا هذا الله مركز لقاش يا أبو ولشي يدتك دجال كها إذا كان ليو بوليس كأو رمتي الحو كان يمشي كشوكتي ولو يا شباب هو قصو ويرين خبكي عصرها أمسهم لقاسي قواري قاشربنا سويو مدافعي قب gudahan iyaguna waxay haysteen ay ugu weynaa ishike runtii wuxuu ahaa dagaal mucjiso ah oo aan waxba la isku lahaarin runti wiilasha labada dhinac oo kulli kulli ku weerni ah dhimasho aad iyo aad baa xaq u leh ayaa dhacday laakiin nasiib wareeg أنا لقيت سحن سحن وخرع الرجل وأنا وريها قادرنا وأنت هرورا نمك ترى ما ضايع عين اليوم بس لكن سويتي لودي دين لكن ده مركو ميتكو يطاوعو أكتر نضو تمي تبيركو نسير وين السفر لأنه وريها قادرنا يدقاك حق قوي runtii rag badan oo qiimo leh ayaa meeshaas ku shahiiday maalmiintu ay ku dileen laakiin nasiib wanaag guushi ayaan ku hanay waan jabinay ilaa tiro saddex goor ruuxaantii waa la arkay oo wariyaal na socday baa soo duubay oo qaar ka mid a inaad saxaafadda ku arteen baa laga yaabaa meeshaa waxaa ka dhacay barakac xoog leh iyadoo markii hore dagaalkii hore waan u gurmanayba isbuuc laga joogo ayuu kaas dhacay marka dadkii waxaa ku dhacay baraka geedaha hoostooda maalin keliya ayaa toddoba gabdhood ay geed hoostii oo aan lahayn biyo lahayn oo baad lahayn bay haddana ku umleen intaa waxaanu ka hadlaynay saxaafadda intaa waxaanu ka hadlaynay madaxdaan la soo hadlaynay guddoomiyaha baarlamaanku halkan fadhiyaan la soo hadlaynay wasaarahan la soo hadlaynay nasiib darro iyada oo dowladdan aynan ku yarayn qalab ciidan oo intaa ciidan la tababarhayo oo hub casriga la keenahayo raban aadnay dowlad deegaankan aadnay in ayaga ciidanka xoog meeshi ka jooga waxa hadda annaga la badbaadiyeen ku badbaadnayna ayagay ahaayeen dadkii qaxay meeshay u qaxeen caruurtii dhex fadhiistaanna iyagay ahaayeen ilaa jigjigaan tagnay wada hadal baan la galay dagaal hadduu dhaco oo dhib dhaco waxa weeye dadka weeshaa ka dhow iyo waxaa ka dhowna buu saabayn ku yeelanaya ilaa 35 qof ayaa la qabtay oo wax laga shikiyey wax ashaab la shaqeeyay ay isugu jiraan inta badanna wax laga shikiyey ay ahaayeen dacayad baa bilaabatay oo dadkii lagu kala sabaynayo ashaab laftigiisu ka shaqeynayo laba arrimood oo halkiina si wada jir aan u galno oo na iska kaashanna ayaga kaalinkooda iyo barnaamijkooda annagaana dadka annagaa kala naqaanee markay dagaalka ku jiraan ay la noocaas arrimahaas wax badan baan ka wada hadalay halkaas
Charles ba ka banaan Charles ka banaan waxa weeye iyagii maadaama kuwa federaalkii iyo kuwa kale ay diyaar yihiin dadkaas hadda gudaha ku jirana ayba ka sii daraayeen oo go'doon ay ahaayeen in ciidanka federaalka hadda hiiraan oo kale hal urur oo gorgoraba joogo barnaamijka qalabkiisii waxay sii haysaa mid la mid ah haddii halkaa la geeyo oo iskaashadaan wiilashii iyo hawshooda iyo macalkuwan luyuuga waxa weeye gobolkaasu godoonka ku jira ee abaartu u dheer tahay isan karaa in amnigooda la sugo dadkiina noloshooda wax laga qabto annaga ayaga xaggaas heshiiska iyo howlgalkaas ciidan oo cudud xoog lehna lagu soo xoojiyey madaxdii amniga oo dhan jalankii taliyaha new booliska hoggaankii amniga wasiiradii xildhibaanadii waxaan ku nimid hadda ceel barde oo ilaa washaaqa ilaa iyeed aanu sa soo marray madaxdii u sarraysay dowlad deegaanka duruufihii abaareed iyo midkii amniba xaggoodana waxa weeye wixii arrintaa ku aadanaa way soo buuxiyeen annaga waxaana laga rabaa in kaalinkeenna aan qaadanno oo ciidamada dowladdu ay haysato la beeqaamiyo oo la qorsheeyo gobollada iyo dalka loo qaybiyo dagaalkana si wada jira soo loo galo afar wiil oo gar fiifiiqan oo mooryaan ah in dalkii iyo dadkii ay u baaba'aan innaguna mas-uuliyad aan u sheeganno oo aan u joogno nasiib darro weyn mudane guddoomiye mudane yaal waxaa ina saaran xil waajib ah xukuumadna khalad ma le madaxweynena khalad ma le dalkan hadduu degi waayo iyo hadduu xumaado mas-uuliyaddiisa ilaahayga waa ilaahay waaxid ahaa innaga ayuuna weydiinayaa haddii waxa jira aan nab u waxayno oo aan u arrintaas uga howlgalno dalka waxa weeye meeshuu yaallo waa ka qaadi karaa al-shabaab waa wiilad cufaa weeye hadday dagaal nabo arkaan waa la jabin karaa dadkana waa laga qaban karaa laakiin waxa weeye ka goonaasho iyo qorshe dhaba oo xisaabtan la xukuumad lagula xisaabtamo oo heelaha amniga lagula xisaabtamo hadday jirto isaba galo oo qorshe loo sameeyo oo qalabka iyo ciidanka haysta dalka loo qaybiyo oo howlgallada lagu sameeyo waxa weeye duruufaha taagan ee dadkeenna iyo shacabkeenna taagan uu saamayn lahaa guddi gurmad abaaraa la sameeyey intaa waxbaa laga hadlahayey maalinkaa iyo maalinkan maanta dadkii dhibaatada ku dhacday laba falayd oo maalinkii ugu horreysay dagaalku uu ku kor dhacay marka laga reebo dagaalka baaxaddaa leh ee boqolaal ku dhimatay oo dhowr boqol ku dhaawacmeen oo ilaa goday ilaa halkaas dhaawacii iyo wixii iskor yaallo waxa weeye dowladdeenna gacantay ka laabatay arrintaas waxaa mudane guddoomiye soo jeedinaya inay gobolkaas bakool duruufaha dadkiisa ay ku dhagan yihiin kuwa dagaalku ku dhacay iyo kuwa aan ku dhacin ee geedaha hoostooda ku baktihaya xoolihiina ka dhammaadeen dad soo barakacay oo ka soo barakacay ilaa xudur ilaa galasweyne ilaa moorogaabey oo tegey ilaa tiyaglow oo meeshay ku qaxeenna xabad ku qabsatay oo geedaha hoostooda ku baktihaya ayaa jira aada iyo aada ayaa damiirkaygu iyo jirkaygu xanuun u wacayaa waxa meesha ka jira iyo sidaan meesha u fadhino rahati arrin qalbigayga saabay kora wey mudane guddoomiye waxa weeye waan qayrooday arrinta dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro oo aan maanta xamar oga samaynayno haddii aan qorshe dhaba kala nimaano oo innagu qoryaha aynan qaadanin oo innagu dadkeenna aynan isku qaybinin oo innagu deegaanadeenna isku qaybinin oo innagu aynan hogaaminin oo aynan heedaha amniga iyo kuwa fulinta ku kontaroolin waxa weeye duruufaha ina haysta kama bixi karo si aan oga baxano dalkeenna u badbaadinno innaga lafaheenna aan u badbaadinno oo maalinba mid innaga ka mida aan qarax loogu dilin waa inaynu talo dhaba gaadhno oo aan u diyaar garowno inaanu iska celinno wiilasha yaryarka ahee ducufada imaanlaawayaasha arxanlaawayaasha inaan sheegidooda iyo magacooda xitaa intii la waxeeyo laga boqo ay timid innagoo wax ilaahayga weynaa ee waaxid ahaa uu nagu qasbin
على إلهي أنك يدك أن كل عذين إلهي أنك قد القاضي حتى يسنشرين أول ما أنت قمعها عن الله وأن المجد وأنا قد رمي المضر أيام وحن قصوا كوبا هيا ما شاسوا وحا كتيرا الرب لأذن المو آذوا لك وحا كتيرا مد أبني أن لغونا وحاوية وحالغا يابا إنا نسكوها يسنو حلال وحالغا يابا إنا نسكوها يسنو وحن هذا يلا وحن كهينا كوا هذين وعلى الكهية شرط وزير له هلا ورا تيتكو هلا تشوتيو بور حكمه وح كتير يا الكهية حال كه ما كتير ما أنت متاعنا الكهية سجى وحتى هجن إن نسكعل إنه الشباب وين ذكرني ذكرني لوميرونه ما كه كذب وحي حلا يا وحي على سكسة حينا سكسة حرو أنت أصو باقى عن سويت يدين إني صاحب في سلسلة عظمة خير قبل الله سيو وحن صري ملاك كان عبهم بنا صوعم طي وسوك عوايساكا قلوحهم بهاي شيء أنا لو كان وحوي باش أصو وح قرمة لقى مارمان له دق دقه مد أمني إيه مد صافي بلا هذا المبى وكتلة فرصة أن تذكر سكحرة إنه وح كذا قبلنا ورسك عشرة إنه دول ديان كنا وهي ما أنت وعديار وهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.